guud ahaan ummadda islaamka oo maanta u dareeray salaada ciidul adxada ayaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer waxay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta alamsey oo ay ku oogayeen salaada ciidul adxada waxaana kala soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba culimada kala duwan ee gobolka togdheer barasaabka gobolka togdheer xamse maxamed cabdi iyo weliba maayirka degmada burco maxamed muraad iyo gaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha somaliland oo halkaasi hadallo kookooban ka soo jeediyey ayaa bulshada gobolka togdheer ugu hambalyeeyey ciidul adxada salaam halkan waxaan uga dirayaa ummadda islaamka reer somaliland madaxweynaha qaranka golayaasha ciidamada qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer burco waxaan leeyahay maanta ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad qab iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo waqtiyada soo socda xabaalaha in badan baynu ka shaqaynay kuwa aynu dhul u iibinay iyo kuwa aynu ka shaqaynay kuwa aynu dayray saakana war cusub baan idinka hay xabaalaha berigii hore xabaalo qod baa jooga meeshuu doonaa buu qodaa nin walibana waa yimaadaa halkuu doonaa buu qotaa nidaamkii iyo habayntii iyo sarfaygii intaba waa ka lunsanaa waxaa kaloo iyaduna jirta habeenkii in dadka lagu aaso dadka habeenkii la aasayaana aynaan xaqiijin karin waxay yihiin laba qodobba waa joojinay maanta maqle reer burco xabaalaha cusub shaqaalaa jooga waashmaanaa jooga diiwaangeliyayaal baa jooga qofka dhintay baa la diiwaangelinayaa goortuu dhintay baa la diiwaangelinayaa halkuu ku dhintay iyo magiciisaa la diiwaangelinaya habeen wax la aasayaana waa ma jirto xabaalaha cusub markaynu iminka u guurno habeen wax la aasi doonaa ma jirto labaatan sano kadib haddii aad u baahato qofkii aad aastay waxaad soo helaysaa lambarkiisa halkuu ku aasan yahay goortii uu dhintay intaba waad soo helaysaa waxaan halkan ka salaamayaa munaasibadda ciidul adxa awgeed dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool caalamka gaar ahaan dadweynaha reer somalilan khusuusan dadweynaha gobolka togdheer qurbajoog iyo qolqoljoogga ilaahay waxaa inooga baryayaa sannadkan sannadkiisa ciiddan ciiddeeda iyo ciido kale oo fara badanba in ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo waxaad mooddaa beryahan dambe inay ku soo badanayaan ama ay maaragtay isa soo tarayaan in la samaynayo ama la abuurayo deegaamaysi cusub dhulkii dhuldaaqeenka ahaa ee xooluhu daaqayeen in la rabo in laga sameeyo deegaamaysi cusub gobolka waxaa ka bilaabmi doona haddii ilaahay ka dhigo ay wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa gobolka intiisa kale ciidanka boliiska howlgal lagu baabiinayo wax allaale iyo wixii cashiimo sharci darro ah iyo wax allaale iyo wixii deegaamaysi cusub ee sharci darro ah hadday balli noqoto hadday waabab noqoto hadday moosas noqoto hadday beera noqoto lagu baabiinayo ka doonayaa aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan ciidamada qaranku meel ay joogaanba waan salaamayaa iyagana weliba kuwa jiidda hore aad iyo aad ba u mahadsantihiin kullu caam waantu bilkhayr mahad cali goodir star tv